السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا من والبدن الدنيا كجوب كان كسر وادا كريبتا صومالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من والبدن الدنيا كجوب كان أبدي نمو ونكسل مالي نمو ونكسل كيف ودي بحدي وقتي نمو يكيف حي من والبدن الدنيا كجوب كان وحنا صدي عشر كيني لبات أو عالو قابك سوق فاينانسي عالو عدم هني أرى أدسي ولد muqaalkan muqaalkii ka horeeyay waxaanu ku soo baranay sida account loo furo haddaba account-ku waa furanay mise markii account-ka aanu furanay waxaanu imaanay ku soo dhawaaw bay ku qoran tahay Binance oo ku soo dhawaaday in ahead loo wax kaga dhiman isted yaka la dhigo ah inaan deposit dhahno oo lacag cash aan geysano in deposit kripto aan dhahno iyo in aanu karo sax aanu ku in deposit cash aad dhahdo oo bankiga aad ku qabato ama in aad kaarkaada visaha ama mastercardka aad haysato isla markaas qaybta degdega ee simply aad sekelo uga galayso problem hay deposit crypto marka aanu diraxno xaggeyna la qabo doonta addresska crypto ayay la siinaysa qaybtan addresska iyo arrimaheeda intaanu jecelahay wajiga hore ee suuqa Karo, Iloo, or aad-baran-karto-lacagaha. Aad-baran-karto-lacagaha qaybta basic-ka ama aanu ka bilaabno. Ayada waxay tusaysaa muuqaal ay noogu soo bandhigayaan qaabka suuqa spot-ka iyo dhijitaalka ugu shaqeeya. Muuqaalka waxaa ka horreyn kara dhijitaal graph-kan isagana ku soo boodi doona dhowr meel oo isdhexgalka kala tusi doona. Laakiin waxaan u daysanaynaa wajigan hore oo idin ku imi toos aan u wada arki karaysa aan ka mid ah wajiga tooska aan u wada arki karno wajigan oo ah qaybta ofiskaaliga ee caadiga ah halkani waxaa ka muuqda garaafkii taariikhiga ahaa ee koonti muddooyin ku soo jiray ah isla markaan hal maalin oo dhamaystiran leban ah noo tusay afar saacadood ayaad ka dhigan kartaa hal saac ayaad ka dhigan kartaa shan iyo toban daqiiqo ayaad ka dhigan kartaa garaafka hadba adigu sida aad cashahay in aad dhab suuqa uga qaadato garaafkuna uu wax doontay qaado laakiin taas waanu u gudbi doonaa hal kale fejiga ah waa dadka wax iska gelaya ama dadka waxa shirinkii haya ee bitcoinka ah hal kale cagaarka ahna waa dadka lacagtii doolarka ahay haysta doonayana dadkani bitcoinka haysta in ay qiimo isugu dhigmadaan qiimaha isugu imaan doonaan siyaabo kala duwan ayaanu hore ogaan doonaa iyo qaabka egijaanku u kala maamusho arrintaasi annaga qaybta kore waxaa naga quseeya in mar weliba aanu jogno suuqeena basic-ga gaar ahaan suuqa sportka inaanu jogno waxaa jira suuqyo dhabin ratib ah iyo suuqyo kale oo kala duwan oo ah video conference iyo budget trading-ka leverage tokenada ah waxyaabahaasoo dhan waanu u tegi doonaa halkan ayaad imaan doontaa marka deposit crypto aad tiraahdo inkastoo ay qaybtii hore ay ka ahdayso waxaa dhihi kartaa oo qura qaybta waxaad qabsanaysaa leyntiga trade ay ku qoran tahay waxaad imaanaysaa basic-ga ayaad imaanaysaa ama classic or simple way easy ah furayana isla beydka dhinta aanu joogno marka halkaanu joogno aanu jecelahay gacantayda ama dhinacayga midigta ah inaanu u lexno waxaanu arki doonaa dhinacayga midig in ay ku yaaliin godad fara badan ka mid ah abka soo degso luqadda ingiriiska iyo qaalami odarradaada iyo historiga iyo meesha madaxa oo accountkayga ah qaybta accountkayga emailka ku soo garaystay levelka aan joogo iyo level ziirahaas aan joogo waxaa laygu ogol yahay in laba xabo oo bitcoin ah oo maanta qiimaha bitcoin uu marayaa inaan geyn karo
kana soo qaadan karo ayna u dhigantaa lacag $100,000. Maanta bitcoinka labada xabo ah uu gaari karayaa mar waliba laba xabo bitcoina qiimaha maalinta suu taagan yahay ayaa dhinacaqaaaaysa. Halkani waxaanu ku haysanaa odharadii iyo nidaamyada odiiyo qaybta imagine order inspection ama kulihid beer to beer ama btgame shaqo ma ku dhihid oodo si toosa exchange-ga albaabka lahaya leedahay ma geli doono iyo dol currency-ga ma geli doono and history-gana ma geli doono oo ah waxyaabaha kale ee suuqa uu leeyahay. By crypto on history-ga waanu fiirin karnaa deyn ma bixin karno ama wax koonfarti garayn leh history-gaadii waxba kama bedeli karno. Our launch partner maalin kale ayaan ku tegi doonaa waa qaybo ICO ahaan oo kale ay exchange-ga Binance ay qabto. Akiin waxaan jecelahay oo la quseeya qaybtan walletka. Walletka gacantayda midig safka ah meesha koowaad ayay ka bilaabanaysaa. Deposit ayaan taabsanayaa. Marka aan taabsado waxaa ii imaan doona leeballadii exchange-ga iyo goobtii adresyadii Kiribto oo idil ah account-iga ku lahay. Waxaan oo dhan waa koynan kala duwan qof kuna koyn alaala koynku uu raba ayaa loogu soo diri karaa. Inta exchange-gani lagu dhex dareer gareeyo account-kaadu isla markaas wallet iyo ah ayuu ku dhisayaa. Ma u baahnin inaad aadid waxaa la yihahdaa blockchain wallet inaad aaddo oo halkaas laguugu soo diro adiguna aad ka soo dirsato. Halkan ayaad ku qoraysaa koynka aad rabto in aad deposit address-kiisa qaadato. Tusaale marka aan dhaho bitcoin oo aan u dhamaystiro qoraalka, sababtuna maxay tahay qolaal bitcoin oo kala duwan ayaa jiro, waxaan soo qaadanayaa bitcoin oo qura bitcoin waxaa soo lama qaadanaya. Waxaan qaadan doonaa bitcoin dhamaystiro address-kiisa. Tusaale haddii qofi bitcoin ii soo dirayo oo aan ku deposit garaynayo, marka aan deposit ka taabanayo haddaa halkaasaan u taabto in suuqa kale uu ii rabo ayaa macquula, laakiin gacantayda dhinaca midigta ah waxaa yaalla buy deposit withdrawal trade ama convert. Laakiin convert-kii midna iyo trade ma aadi karayo withdrawal, waxaan aadi karayaa inaan address-kiiga ama buy dhaho ama deposit dhaho. Deposit marka aan dhaho waxaan keenayaa halkani bitcoin. Bitcoinka aan keeni doono address-kiisa ayaana halkan ka qaadan karaa bitcoin. Waxa uu qabaa network-yo kala duwan oo bitcoinka lagu soo diri karo. Adresska ugu wanaagsan ee waa adreskani bitcoin subnetka la yidhaahdo, laakiin BC1 ayuu ka bilowdaa halka bitcoinka caadiga ahna uu lambarkan ka bilaabanayo. Laakiin subnetka B iyo 1 area-deeda ayuu ka bilowdaa. Transaction-kaaduna ama lacagti halkan aad ku soo dirsato bitcoinka ee main blockchain-ka bitcoinka adreskiisa haddaad qaadato ku soo dirsato, laba confirmation kadib ayaa wallet-kaada ay ka noqon doontaa active oo network-ga deposit-ku marka ay confirmation ay laba xabaa hesho oo 7 daqiiqo ilaa 20 daqiiqoba iska dheh ay noqon karayso, maadaama bitcoin blockchain-kiisu 2 daqiiqo iyo 20 daqiiqo uu yahay. Adresska deposit-ka sidan ayaa ku soo qoran kartaa. Tusaale, waxaan rabaa ethereum in laigu soo diro. Ethereum ayaan halkan ku qorayaa, waxaana heli doonaa calaamada ethereum oo dhamaystiran. Deposit-kiisuna wuxuu qaadan doonaa in la iisoo credit gareeyo oo address ayga ama wallet-kayga Binance aan ku leeyahay toos aan uga arko 12 confirmation ethereum blockchain-kiisu confirmation-ka xaqiijinta markuu isiyo. Dhinaca midigta ah ayaana mar walba address-ka ka qaadan karaa aniga oo koobi sidan u dhigi kara qaadan kara yaro. Address-kanina wax walba oo ERC20 token ah oo ethereum ah halkan ayaa laygu soo diri karaa. Haddii xitaa maanta aan dhaho tether ayaan ku deposit garaynayaa ama dollar ahaan USDC tether-ka marka aan dhaho, waxaad arki karaysaan ERC20 token isla address-kii ayuu siinayaa oo ku qaadan karaa. Laakiin tether waxa uu leeyahay protocol kale blockchain kale oo uu ku dhisan yahay oo inta badan waxaa ugu lacag la'aan ah oo u fiican qofki inuu isticmaalo ERC20-ga oo ah address ka bilaabanaya ta ayuu ka bilaabanaya ama xarafka ta, kaasi uu ku gelinayo korna wuxuu kaaga sheegayaa QR code-ka korkiisa TRC20. Haddaba cajibkani qaybta deposit-ka ayaan ku baranay iyo sida aan exchange-ga
wax u dhex keeni karo. Waxaana ku qaadanay koynan kala duwan inaanu ku baranno. Haddaan dhaho BNB ayaan halkan keenayaa, wuxuu ileeyahay memo adresku waa inaad ogataa in uu muhiim ku yahay oo isgaajiga ay qasabka tahay. Memo adresku waa kana lambarkaas waaye, adreskanaad qaadane, memoga qaadane, meesha qofku kuu soo diray waxaa leedahay adreski waa kan oo BNBga igu soo diraysay, memogana waa kana ama lambarka memoga ah. Laakiin blockchain-na aan waxaasoo dhanbo lahayn ayaa jira oo aad u fara badan. Tusaale haddaan ku dhaho aada ayaan kugu soo deposit garaynayaa, kartaano ayaa ka wadaa, adreskiisa aad ugu dheeryahay waa soo qaadan karaysaa, isla adigoo wax kala gelin ayaa qofkii u diri kartaa. Haddaan ku dhaho waxaan kuu soo dirayaa nano oo kale, nano ayaa halkan ku qorayaa, wuu ku imaanayaa nano oo dhammaystiran markaa qorto, iska hubiyo deposit-ka minimum amount-iga 0.001 waa ay taagan yihiin, wixii ka yar intaas ma lagu jirdad garanaya. Laba xabo nano waa hal xabo nano oo wixiin awoodo adreskiisa ayaan qaadanayaa, waana lacag la'aan nano isu diristiisu waa TRC20 tokenka oo kale, waadna uga faa'iidaysan kartaan in aad wax isku dhaafsataan kadibna suuqa markaa keentaan lacagteenna noocay doontaa noqotay, isla markaas inaad bedelataan aad meeshaa doontaan la qabataan. Nanoga adreskiisa kombi ayaan dhahayaa, qofku waxii soo dirayaa ku diraya, waynay igu imaanaysaa walletkayga aniga oo mar walba ka dhex helaya qaybtan recent deposit history-ga, maadaama halkani weli aynan wax ku deposit garayn, halkan ayay imaan doontaa. Cashirka qaabka adreska loo soo qaato, deposit-ka qaabka uu yahay, halkan ayuu loo joogi doonaa. Cashirka dambe waxaanu ku baran doonaa qaybaha kale ee nidaamka exchange-ga aanu u marin. Kiribto out, hawkuna ma wanaagsan in laga fogaado. Haddaa kanaad ka qoroftaan Kiribto Somali TV, like, subscribe, share, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaanu isku dhaafsanaa fura waxjarada tignolojiyada blockchain iyo kiribto karansi. Waxaan dhihi lahaa wadajir bay laba gacmood wax kuwada qaban karaan. Subscribe kuna wax badan ayuu Kiribto Somali ka saacidi karayaa. La wadaag asxaabtaada muuqaalkani waxjaradani bilowga ah, waan ku baranayna qaabka suuqa Binance looga shaqeysto. Waana saddexada oo idin hayaa. Kiribto ahow, ahow kiribto ma wanaagsan sidaas kiibada kiibada loo kala